سؤالك ودينا يا بروفيسور صالح وحويان سيدي واركتا برعد بريتكا كدل لعدي صوماليا وحكو خريين فينا سؤالك كتشوالي إن الصومالي جاي نقفنا وأي نوك العضاء وأي نوك القرار وقف كبر عضاء يقف كبر عضاء هاي مركا أي مراكب تشيشي دورة الآن الصومالي يجو أركيا أي بضع عص أي بضع وين الهندية سيد الله لي سيد أي دونان أوكا على بحياة خيرات كذا أي قرانا يان سلطة بني دو أدم ديدير حبه هذا لغو أصلا أي كأسيان ما إيجا أي برعة marka ina madax Soomaaliyeed ee malayga ay daban lahayn maraakiibtaas ka dibisay islaamihii dalay iyo xaasaskoodiina iyaga oo macluul haysa ay ku noqonayaan ay door bideen in ay nimankan naftooda hibeeyaan oo maraakiibta ku xoog shaqtaan miyaanay taa qudud waheen mid laga keensay aanay burcad ku ahayn marka maaha ina madu burcad badeed baan anigu oran lahaa waa niman bad xoreeyaan oo u dagaalamaya xuquuqdooda iyaga oo gacmahooda yar yar ayeenka ah kula dagaalamaya xoo ka weyn kula dagaalamaya dawladda ka weyn kula dagaalamaya corporations ka dunida oo dhan dhigeeda ku luqluqanaysa marka horta aynu cidda burcada cadayno oo yeenaan dameeridaan raacdi oo kaleeto had iyo goraale sida idaacadaha dunida laga sheego aynaan uga daba yeedhino marka burcad lagugu sheeganaado dad burcad baan marka tuug lagu sheeganaana tuug baan ahay marka lagu sheego jaahilaan albaxnimo lahayn madowna jaahilaan albaxnimo madow lahayn baan ahay naaqsa iyo waxa soo kale le naga maqline hadalku inuu kala hufnaa ina madani geeyigooda iyo badooda ay iyagu leeyihiin ay burcada kala dagaalamayaan.